Assalaamu calaykum waraxmatullah. Buuntadani ayaa waxaa lagu magacaabaa buundada dhimashada. Taasina waxaa loogu magacaabay iyadoo ay ku dhinteen dadyo aad u fara badan taasoo ah shaqaalihii ka shaqeynayay. Shaqaalaha ku dhintay ayaa waxay ahayd 9 qof. Taasina waa sababta loogu magacaabay buundada dhimashada. Buundadani ayaa waxay ku taalaa dalka China, waxayna isku xidhaa 3 magaalo Hong Kong, Shanghai iyo Macau. Dhererka buundadani ayaa waxa ay tahay 55 kiiloomitir. Dhaqaalaha ku baxay buundadani ayaa ah $15 bilyan, waana buundada ugu dheer adduunka. Mashruucan ayaa waxa uu qaatay 8 sano oo la dhisay buundadani. Injineerada dhisay buundadani ayaa waxay ahaayeen qaar Chinese ah. China waxa kale oo ay dhistay bridge kale oo lagu magacaabo Bravas, kaasi oo quraarada. Bridge-kan ayaa dhererkiisu waxa uu leeyahay 430 mitir, halka uu dhulka u jiro 300 mitir. Maalin kasta bridge-kani waxa soo booqdaanba buundadani 800 oo qof in ku dhow amba ka badan. Bridge-kan quraarada ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu xamilo culays kasta oo soo fuula.